برا سابقا قبل كسناق محمد أحمد عالين تيم بروه لنا يما إيركا دق مدى عيري قابو إسماعيل حاج نورا أيام أنت كقيب قليد دخفورك مشروع بيبال لادينا وشركه سمتريك دالو كونستراكشن كمباني بري ودن بيي كوداي مغالده عيرغابو وحنا وغورين بمشروع عاسي فايدده او ولهيه بلشده مغالده عيرغابو كوربخيي انجينيركا غود اي وزارده هورمارينتا بيها سومالي لان مختار محمد احمد اي سدوها وزارده سي اي غوبلكا سناغ مانتا حرفن او جوغنا سيدي مشروع بيي بلارنتا عيرغابو شغديسي اي وبلاد ملحيت مشروع حقوقي بسوا سعودي وحا مال قلين ليسا يورب EEC داما يوربيان يونيون هيد دا يونيسف بانا انو كانتاي فلين تيدانا وحا اسخالة وسارة دبيها مركا وحا مشروع كاكوبين يهي تانجي شنب غلو متر كيوبة يو لح كيلو متر او بابا او تانجي لغو قين يو مركا دبان لغو سعولين يو مقارد لغو كين يو دير waa kanaysay inay u soo deeyay garabaan ee contract mashruuca qaatay iyo hay'adii inay qalabkii soo dhameystiraan alxamdulillah rabbil alamin maanta wax shaqo ay ka dhimanay oo aan alaab ma jirto waxaan bilaabayna insha Allah taala saakin aan shaqadii sida ku fasho mashruucan mashruuc aad u ballaaran oo aad ugu muhiim ah degmada Cargaabo sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Xasan oo ah madaxa shirkadda Somtrack Dalo Construction Company oo faahfaahin ka bixiyay qaabka ay hawshaasi u socoto sida engineer-ku maashaalla u sheegay dhinacyada Ilaahay noo soo kordhiyay ee biyo ballaarinta ee tankiga 500 meter kubiga iyo beebka 6 km insha Allah taala wax ka dhimani ma jiraan qalabkii dhamaan waayeelan magaalada ku sugan yihiin agabtiina waa taasaka sa dhamaan madax iyo manjaba arkaysan inoo bilaabantay wax kale ma yeelan waa in garbaha la isla qabto oo arinta laga mid dhaliyo anaguna sidii uu ahaa standardku ee ku qornayd qoraalka ayaan raacayna u fulinayna wax tayo leh insha Allah taala waxaan ku dadaalayna inaan sameyno oo sidii nooga bartay horeba tayo wanaagsan hadaanu shirkada Somtrack Dalo Construction Company aanu nahay insha Allah taala digma beeralayda ku tabacroodayna saa u sheegay injineerku iyo aad bay u mahadsan yihiin deewaa nasiib wanaag hadaan maanta biyihi magaalada Cargaabo oo ah baahida ugu weyn ee ka jirta ee bilaanta mashruucan lagu ballaarinayo runtii aad baan soo dhaweeyneyna oo uga mahadnaqayna cid kasta oo ku dadaashay ama ka hawlgashay ama u saacyada arinta gabagabadina waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Cargaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiin baro oo ka hadlay faa'iidada mashruucaasi u leeyahay guud ahaan bulshada ku nool magaalada Cargaabo halkan mashruucan imi ka bilowday waan dhex socday muddo badan oo 10 sano gaaraysa kulli baliga waxa yimaada wax daalay wey wax laga horeeyay dalbeed oo dhan markii dhulkii la soo dhameeyay ayuu baan anaguna inna soo gaadhay kaasi ma oo magaalada ballaarinteedii ma kifayneyso laakiin waa bilow wanaagsan waan u baahnayn aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa in Cargaabo dalka Soomaalida oo meesha ugu biiqaalisan sababtana markii aan ugu weydiiyay si yar oo fudud baan u helay waxa weeye magaalada Cargaabo culays ugu xun saartay shicibka si laakiin masaasidadii iyo dhammaan hay'adaha oo dhamme bilaash bay ku cabaan biyaha intii ay iibinaysa wax ka batay intii bilaashka ahay taasuna macquul noqon mayso laba dhibaato meesha taagan wakaaladu soconayso lacag la'aan dadkiina culays kama qaadi karo halkeedu waxa weeye laga bilaabo maanta dhammaan hay'adaha dowladda ee gobolka degan oo dhamme ku doomiyey cidda lacag ku leeyihiin way ku qasbeen inay lacagta iska bixiyaan ma saaraan dadka dhiiggooda la fuusanaan maayo in reer Cargaabo way ku mahadsan yihiin waa dadka u dhagan nuglaaday waxaaba laga yaabaa galbeedkaygana lagaba heleen beri inaan caraf dhex marino balan qaadayaan ugu bala saabahan madaxda lacagta bixin weydeena ama wasiirkooda aanu doontaan bayaga baan ka qaade inaan wakaalad ahaan lacagta idinka soo qaado idinna waxa idinku amraya inaan qiimaha dadweynaha ka jibisaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cargaabo.